haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal subax wanaagsan kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saaro kombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey fadeexad ka dhalatay shalay gelinkii dambe maaliyadda wasiirka maaliyadda lacagihi ay u qorsheeyeen islamarkaasina la sheegay inay magaalooyinka kharsiyeen halka ay ka tageen jowhar iyo dhuusamareeb islamarkaasina la yidhi waa cadowtinimo ay u qabaan labada maamul ee hawiye si kastaba ha ahaatee taliya islamarkaasina la taliyaha ee madaxtooyada maamulka hirshabeelle oo afka furtay islamarkaasina sheegay bal hala weydiiyey cadaawadda ay u qabaan wasiirka maaliyadda oo kasoo jeeda gobollada oo kasoo jeeda aan 1,000 shilin soomaali ka qaadin islamarkaasina canshuurta soomaaliya ee muqdisho uu ka qaado uu qorsheynayo maamulo gobolo maamulo kale islamarkaasina labadii maamul ee xaqa u lahaa uusan si toos ugu soo dirin taas oo fadeexad weyn ku noqotay fila soomaaliya xalay lagama jiifan ilaa maanta arrinta waxay maraysaa qarax siyaasadeed si kastaba ahaatee fadeexad weyn ayaa soo baxday taliya hadalkiisa haddii aan daawada ku bilaawno iyo qodobo kale waxaa siyaasiya noo soo socdo daawada nala joog oo calansida maynbar ka mid noqo la taliyaha sare ee dhanka saxaafadda maamulka hirshabeelle isteed xasan cabduqaadir muuday ayaa eed kulan u jeediyey labada wasiir ee kala ah maaliyadda iyo qorsheynta soomaaliya islamarkaasina labaduba aysan kasoo jeedin koonfurta soomaaliya ay kasoo jeedaan dhinaca waqooyi islamarkaasina ay lacagihii u qoondeeyeen aysan kusoo dirin laba maamul taas oo noqotay jahwareer islamarkaasina fadeexad weyn ka dhalatay si kastaba ha ahaatee imanka ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ay joojiyeen waa qoraalkii ama hadalkii xalay aan soo jeedinay ayuu ahaa in ra-iisul wasaare khayre uu joojiyey maadaama fadeexaddaas ay ku dhaceen labada wasiir muude ayaa madaxda sare ugu baaqay baaritaan lagu sameeyo cadaawadda ay kula kacaan maamulka goboleedyada ee dalka qoraal uu muudey soo dhigay bartiisa facebooka ayaa sida tan u qornay wasiirka maaliyadda bayle wuxuu cadaalad darro badan ku sameeyey inta uu xilka wasaaradda hayay dowlad goboleedyada hirshabeelle isteed iyo galmudug isteed wuxuu si joogto ah bayle dadaal ugu bixiyey inuu hor istaaga joogto ah ku sameeyo labadaasi maamul goboleed aysan gaarin xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda dhexe gaar ahaan wasiirka maaliyadda master bayle wuxuu kasoo jeedaa bowrama weligiisna $1 kuma soo kordhin dowladda soomaaliya ama halka uu jagada ka hayo oo ah wasiirka maaliyadda ee lacag aruurinta wuxuu yidhi mana qaadan karno wuri nin halkaa kasoo jeeday oo aan tegi karin oo wuri canshuurteennana nagu dhibaataynayo taas oo micnaheeda ula jeedo asigoo canshuurta kasoo qaadan deegaankiisii oo iminka deegaanka uu joogo ay tahay deegaankayna islamarkaasina nagu dhibaataynaya canshuurtii taasina wax qaadan karna ma ah yuri waxaa sidaa lamid ah wasiirka qorsheynta jamaal oo shaqsi aada ugu dadaalay isagana wuxuu yidhi isagana in labada maamul goboleed ee hirshabeelle iyo galmudug la duudsiyey yuri xuquuqda kasoo gaarta dowladda dhexe ayuu yidhi wasiir jamaal isagana waa shaqsi aan $1 ka keeni karin yuri deegaanada uu kasoo jeedo wuxuuna rabaa in uu mar kasta canshuurteena isaga ku nool uuna dareensiyo yuri colaad ku salaysan oo yuri cadaalad darro noo gaar ah ayuu yidhi ma ahan wax la aqbali karo in shaqsiyaad aanan tegi karin halkii ay kasoo jeedeen ay carqalada joogto ah ku noqdaan ayuu yidhi wixii aan xaqa u lahaynay waxaa mas-uuliyiinta dowladda usoo jeedinaya yuri in la baaro labadaas wasiir caqabadaha ay ku hayaan ama cuqdada ay u qabaan labada dowl maamul goboleed waa hirshabeelle iyo maamulka galmudug isteed si kastaba ha ahaatee afhayeenkani ayaa waxa uu leeyahay dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan khayre oo maamula labadaas wasiir inuu baaro caqabada ama colaadda uu qabo labadaasi maamul maadaama ay kusoo darin gebi ahaanba lacagtii $1,210,000,000 ee dollar ee u qoondeeyeen magaalada sababtu maxay tahay haddaba daawada waxaad dareemi kartaa taasi inay tahay mid aan weligeed hore u dhicin cadaalad darro weynna ay tahay maadaama hadafku u ahay magaalooyinka dalka ayaa lagu dhisayaa lacagta oo aheyd maamul goboleedyada ayaa lasoo hadal qaaday maamul goboleed haddii lasoo hadal qaaday ma 3 maamul ama 4 maamul oo keliya miyaa noqonaya maamul goboleed waa maya 2 waaweyn ayaa laga tagay si kastaba ha ahaatee caradii ka dhalatay ayaa iminka warbaahinta inta badan ay hadal hayaan wixii kusoo kordha dib ayaad ka daawan doontaan daawade dhinaca kale xog xasaasi ah
waare madaxweyne waare iyo lafta gareen oo cabasho u gudbiyay dowladda federaalka soomaaliya xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in madaxweynaha koonfur galbeed iyo hir shabeelle ay muqdisho u yimaadeen cabasho ka dhan ah dowladda soomaaliya islamarkaasina la soo shaacbixi doonto maanta ama berrito ama waqtiga soo socdo xogta aan helnay ayaa sheegaysa in dhinacyada ay baydhabo isaga waraysteen dhibaatooyinka ay ku qabaan lacagihii ay heli jireen ee maamul goboleedyada loo marsiiyo bangiga dhexe iyo wadashaqayntii xukuumadda oo aad u liidatay islamarkaasina muddooyinkii gaabatay sidoo kale dhinacyada ayaa ka cabanaya in aysan dhaqan gelin heshiisyadii wadashaqaynta oo dhex maray xukuumadda iyo labadan maamul goboleedyo kuwaas oo ay ka mid ahaayeen fulinta mashaariic dhismo shaqo abuur iyo in loo tababaro ciidamada daraawiishta iyo boolis ah islamarkaasina gebi ahaanba dowladdii soomaaliya ka gaabisay wararka ayaa sheegaya in labadan maamul oo ay ku soo food leedahay doorasho guud oo hir shabeelle ah iyo midda baarlamaanka ee koonfur galbeed ayaa isku afgartay in ka hor arrimahaasi ay cadaadis saaraan dowladda federaalka soomaaliya si loo dhaqangeliyo heshiisyadii ay gaareen dhinacyadaasi kulankoodii baydhabo ayaa la sheegay in ay isku raaceen dhowr qodob iyo barnaamijyo horumarineed oo ay isugu jiraan oo ay isku marsiisanayaan mashaariic dhismo iyo shaqo abuur haddii ay fulin waayaane ay caddayn doonaan oo yidhi in xukuumaddu ay diidan tahay wadashaqaynta maamuladaasi maadaama ballamihii ay ka baxday labada maamul keliya ee maamul goboleedyada la shaqeeya dowladda soomaaliya waxaana la aaminsan yahay in aysan hadda sidii hore ahayn oo ay tabashooyinka hoose ee ay jiraan islamarkaasina cabashadoodii iminka soo ay rabaan in loo xaliyo xubno ka tirsan hir shabeelle iyo koonfur galbeed ayaa warbaahinta u sheegay in la filayo kulamo ay dhex maraan madaxweynaha soomaaliya iyo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre oo dhinac ah iyo madaxweynaha koonfur galbeed iyo madaxweynaha hir shabeelle oo dhinac ah islamarkaasina arrimaha taagan halkaasi lagu falaqeeyo si kastaba ha ahaatee waxa ay taagan yihiin islamarkaasina in dowladda federaalka soomaaliya ay mashaariicdii noo ballan qaaday ay fuliso dhinaca kale taliyihii hore ee nisaasan bololshe oo sheegay hal sabab oo dowladda federaalka soomaaliya aysan ugu adkaan karin al-shabaab islamarkaasina ay tahay caqabad soo food saartay amniga dalka taliyihii hore ee hay-adda nabadsugadda nisa iyo sirdoonka qaranka ee nisa cabdullaahi maxamed cali san bololshe ayaa ka hadlay qaraxyada joogtada ay al-shabaab ku weerarayaan shaqaalaha dhismaha ee waddada laamiga ah xiriirisa magaalooyinka muqdisho iyo afgooye taasi oo lala beegsanayo oo u dambaysay shalay maqribkii islamarkaasina ciidamada ilaalada soomaalida islamarka soomaaliya oo ilaalinayay ciidamada turkiyaanka ahay ama injineeradii halkaasi waxyeelo kasoo gaartay sanbaloolshe oo u waramay idaacadda kulmiye magaalada muqdisho ayaa sheegay in dowladda turkiga ay tahay tan keliya ee dhisma dhan walba leh oo muuqda dalka ka fulisa haddii ay dowladdu xakameyn weyso yidhi weerarada ku wajahan ay tegayso inuu hakado dhismaha waddadaas islamarkaasina ay reer turkiya halkaasi ka bixi doonaan taliye sanbaloolshe waxa uu sheegay in sabab ay mar walba beegsadaan cid kasta oo ay u arkaan inay horumar ka waddo dalka si ay caalamka ugu niyad jabiyaan ka qayb qaadashada dib u dhiska dalkeena burburay ayuu yidhi ururka al-shabaab cabdullaahi sanbaloolshe ayaa sheegay in dowladda turkiga ay hadaf fog ka leedahay dhismaha dalka dhul dheerna ay ugu timid si fududna aysan uga niyad jabaynin dib u dhiska ay ka wado soomaaliya balse ay macquul tahay inaan dadka meesha lagu sii hayn haddii weeraradu sidaan ugu socdaan sida uu hadalka u dhigay islamarkaasina macquul ay tahay inay dhismaha joogsado taliyihii hore ee nabadsugadda nisa sanbaloolshe ayaa dowladda ugu baaqay inay wax ka bedasho nidaamka sugadda ammaanka dalka isagoo kula taliyey inay samayso saddex qodob oo kale ah kow in al-shabaab caqiido lagula diriro ayuu yidhi ama lagula dagaalamo labo in dagaalkan lagu wajaho kacdoon shacab iyo dowladba ayuu yidhi saddex in hay-adaha ammaanka loo dhiibooyo dad aqoon u leh ciidamada dalka u dhimanayana xuquuq fiican meel loo saaro taasi oo macnaheeda ula jeedo ciidamada dagaalada ku jira ee askarta in mishaarkooda si wanaagsan loo siiyo oo aan laga hagranin ugu dambayntii taliyihii hore ee nabadsugadda nisa ayaa sheegay in ammaanka dalka aan la sugi karin oo weli inta siyaasaddu sidan u cakirinta islamarkaasina ee dadka talada ugu sarreysa haysa ahaya islamarkaasina meelo kale ku mashquulsan yihiin waxaa qabaa in soomaalida kulligeed shabaab meel ugu soo wada jeesato mana qabuu yidhi in dowladda hadda jirta ay shabaab ka guulaysan karto ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey taliye cabdullaahi sanbaloolshe islamarkaasina ah nin aan aad u gamban
oo si weyn wax ugu qabtay amaanka xilligii uu halkaas isugnay. Si kastaba ha ahaatee, taliye sanbuloosha ayaa iminka mucaarad ah, islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya aad u daliila. Halkaa naga daawanaysa waa calan sida media. Waxay noo soo socoto warar xasaasi ah, islamarkaasina filla soomaaliya oo kacdoon siyaasadeed ka jiro, maadaama qalalaasihii labada wasiir ay gaf aad u weyn ka galeen laba maamul, islamarkaasina wararku waa xaddaaf. Si kastaba ha ahaatee, waxaa macquul ah labadaasi wasiir qaladka ay galeen in xilka looga qaado. Fadlan nala joog. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi.